eritreanku way qaadan waayeen dagaalo badan baana ka dhacay dagaaladu way sii socdeen waa la isku hoobtay markii ugu dambeysayna waxay u muuqatay in eritrea laga gacan sarreeyay ay u muuqatay inkastoo la isku hoobtay oo dhimashadu ethiopia ku badneyd sidan ka akhriyay taariikhda ama dad igu warrameen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet dawadeer ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii taxanihii taariikhda afrika walba geeska afrika gaar ahaan waddanka eritrea dadku inta badan waxay isweydiinayaan maxaa laga og yahay eritrea oo waddankaasi intuu xorriyadda qaatay ka hor iyo waqti xaadirkan imika la joogo waxaa intii hore inoo soo daadajiyo oo inoo soo furfuray allah cimrigii caafimaadkaba haba barakeeye ustaad barasare maxamed cabdiqaadir istansa maantana qaybtii saddexaad baynu u fadhinaa haddii ilaahay idmo waa kaaga mahad celinaynaa inaad mar kasta aanu iyadoo jaamka iyo hawsha iyo shaqada aad ku jirto iyo inta baan ognahay haddana inaad taariikhdii aanad ummadda usoo bandhigto kaaga mahad celinaynaa iyo soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraadba ustaad adaa mudan nasarow waan dhowahay ku dhowahay telefishinka codka bariga afrika waxaanu iska gudagureynaa su-aalaheennii inooga qabyad ahaa qaybihii barnaamijkii eritrea dadku waxay isweydiinayaan qaybihii horeynu isku xidhaynaa taariikhdi ah horta dadkan eritrea ku noole tirada dadkoodu waa intee dadka ma ka sheekeynayna naasiro horta dadka eritrea marka loo fiiriyo ma badno qiyaas ahaan waxaan umaleynayaa hadda kolley xog rasmi ah ma hayo laakiin qiyaastii 4 milyan meelahaas lagu qiyaasi karaa maxaa yeele labadii kun iyo shantii ayaa waxay ahaayeen 3 milyan iyo barbay ahaayeen marka hadda haddaan fiirino bar unbaa ku siyaadsami karaa hadday ugu bataan weeyaan marka qiyaasti waxaan ku qiyaasi karnaa 4 milyan meelaha inay yihiin taasaan qabaa wayahay haddaan su-aasha ku xigta u gudbo eritrea iyo ethiopia isku marka hore waa waddan la hoos geeyey waddan gumayste waddan sigii la gumaysto haddaa dad kale sii gumaysteen la siiyey hadiyad ahaan loo siiyey eritrea ethiopia la siiyey way dagaalameen way ka go-een waxaa jirta dagaal labadooda shaksiyan dhex maray oo laysku hoobtay muxuu ka bilaabmay amaha muxuu salka ku hayaa dagaalka waxaana caanad baadhame dagaalkii baadhame marka dadku marka baadhame nahan wax wadama soo baxay muxuu dagaalkaasi salka ku haya naasiro horta dalka eritrea taariikhdiisa hore saan uga soo hadalnay markii uu dalka ethiopia ka go-ay weliba dagaal hubaysan uu kaga go-ay dowlad uu noqday sanadkii 1993kii weli labada dal waxba isugu harsanaa oo waxaa jiray lacagtii ay wada isticmaalayeen xiriir ganacsi oo sii socday dee laba waddanoo markaa kala baxay bay ahaayeen marka dan badan baa ka dhexaysay shacab badan baa labada dhanba joogay in lasoo kala guuro oo waad garan karaysaa dee qof meel uu ama ku dhashay ama wiil ku dhashay guryo uu kulaa inuu ka guuro meel kale u guuro wax sahlan ma ahayn marka dadkii markii ay kala gurteen kadib eritrea waa kii ay samaysatay lacag oo aan ku sheegnay lacagteeda nakfa lacagtee eritrea isticmaasha nakfa la yidhaahda sababtina waa kaanu sheegnay magaalada nakfo ayaa loogu magacdaray baan dhahay marka dagaalkani wuxuu noqday dagaal xuduud dhul baa la isku qabtay dhulka waxaa ugu magacweyn tuulada baadhame la yidhaahdo marka dagaalkaasi wuxuu dhacay oo si toos u dhacay 1998 ilaa 2000 wuu socday marka waad garan karaysaa waqtigaas intaa la eg dagaal socday khasaare badan baa ka dhacay waa la isku hobtay labada dhanba way isku hobteen baadhame marka waxay un la mid noqon kartaa meelo badan oo kale oo afrika ah ayay dhibaatada dhex taalaa tusaale ahaan haddaan soo qaadano
ودن السودان أو جار لا مدرس لا إريتري إثيوبيا لا بضبة وحاجرة لولبيرلي هو أول حي إثيوبيا السودان أو أي دبعتك جرت أو الفشاقة أنا أحد بنو ملينا الفشاقة اللي هذا مقر هذا قدار فلير هذا يقول له ده هاي لولبيرد بيجرو ضد قميض أم حارضة كميضة بيرك كليهين لكن شرعيا حدود هان السودان رأسن مركا واحد سداس أو كله وحاجرة سجن ذلك السودان لنكيسة كله مصر وحاجرة وحاجرة مالي يرى هذا حلايب تريانجل أما سد حجيز كحلايب أو أي مصر إلى أي مان تحيس تو قيب كسوق الشيء والسودان إلى هذا لقى هيس تو قيب إيه كحيس تو وحاجرة وضن كجاد ليرى هذا أما تشاد إيه ليبيا قول بيسكو قبصدين كون سقال بقول صدوات نسجدي دقال بكر دعاي والقول دقال لمي ميلها صدن وميل حدودة أي كدا عين مركا ولقيشي مركي دنبا ليبيا أو كلا أي محل يجري يشارة أو كلا وحلا حكومة ذلك جرب الله حكومة وميل يرى وحلا يرى هذا أوزو بلير هذا مركا سلا صو كلا بعد ما دقال كي مركو دعاي الاسكو هبتي كديب ودن كان الجيريا عسميدس الجيريس بالو قبطي شر محل يجري لو هشيسين اي لوضع الاتوبيا رتريا وحان اللوغو اميي او هشيس كاسي كاسو بحي مغالا دا بعد ما قارهان اني رتريا ليضا عالم كايو دوت كي كلا لسو دي ارنتان ام وحكا قلين وحان اللوغو اميي رتريا ليضا لكن اتوبيا ويدي دانيكا بحضا waxayna ay xilligii ay haysteen tignimanka tigreega ee TPLF ee wadanka haystay ila sanawi xukunki way u way u hoggaansamay way u hoggaansamay ha way marka arinta daraadeed Eritreanku way qaadan waayeen dagaal badan baan ka dhacay dagaalada way sii socdeen waa la isku hoobtay markay u dambeysan waxay u muuqatay in Eritrea laga gacan sareeyay Eritrea laga adkaan laga gacan sareeyay ay u muuqatay in kasoo la isku hoobtay oo dhimashada Ethiopia ku badnayd sidan ka akhriyay taariikhda ama dad ay ugu warameen oo ciidan aad u farabadan ba Ethiopian kaga dhintay Eritrean ciidan uu kaga dhintay laakiin way ka yaraayeen isbada ka dhimatay marka loo fiiriyo Ethiopianka marka magaalada Baadame marka waa magaalo yar sida ay magac weyn tahay waa tuulo weeyaan waa tuulo ba ah tuulo weeyaan waxa soo nafay ku baxay ah waxa soo nafay ku baxay waliba waa tuulo dhul dhagax adag la ku taalo aan ahayn maxal dhihi jiray dhul la dhihi kara maanta ama bad baa marta ama webi baa mar aan la oran karin marka dee maskaxda afrikaanka un baan ku qiyaasi kareynaa marka dagaalkaas saas u dhacay finnahayna magaalada Baadame oo saa loogu dagaalamay hadda akhiiran waxay ku soo wareegtay gacanta Eritrea oo 1918kii waakiida Ethiopia isbeddel weyn ka dhacay oo uu yimid rasaara Ethiopia cusub abi ahmed uu yimid kadibna uu furfuray arintii furfuritaanka uu furfuray waxa lagu heshiiyay Eritrea iyo Ethiopia inay ku kala baxaan wixii xuduud ee dhibaato ay dhaxtaan sadarateed Eritreanku iyagoo dhibaato kale ay dhicin ayaa magaaladoodii in la wareejiyo loo damaanad qaaday kadibna waakiida Ethiopia Eritrea iyo heshiisyo badan ay dhaxmareen heshiisyada badan ee dhaxmaray iskaashiga ahaa isku soo noqoshada isku furnaanta ahaa waxa laga dhaxlay in Ethiopia Eritrea ay markii dambe u heeliso Ethiopia oo dagaalka Tigreega waxa la sheegay ciidamada Eritrea inay qayb ka qaateen dagaalka loo wadaagay dagaalka TPLF isla dilo taana waxay keentay Eritreanku inay dhulkeedi lagu reejiyo qabsadaan oo ay joogan hadda maanta marka arintaas ay ahayd mar hadda tiri dadkan Eritreanku waa tiray 3 milyan bay ah imka iyo bar bay haayeen 4 milyan 4 milyan bay ku qiyaasaa 4 milyan oo qol ba khaadu okay Eritrea dadku waxa ay qaanaan wadan xasarad badan dagaal badan dhib badan bal arinta ka war Nasir oo horta dadka reer Eritrea aniga waxaan ku bartay magaalada Khartoum ee Suudaan waxay shaqo nagu dhaxmartay xafiisyadan qaramada midoobay marka shaqeynay sida xafiiska UNHCR oo kale sida xafiiska IOM iyo maxal dhihi jiray barnaamij aan ka wada shaqeynayno dhalinyara xilliga Eritreana oo badan baan wada shaqeynaynay waxaan kaloo ka shaqeynayay aniga waxaan joogay qaybta
محلي جري دبو ديجين تقحوتي مركا ضدك أن لا شقينا وحي أبضنا يعني إرتريان بل وشقيني يعني وإيقا دلك كدو في جري السودان مركا أنا حلقا مترجم بانها عربي إنجليش أه. مركا سيدا دراد يدو حان اسكو براني ضدكي إرتريان كهاي أما أن وترجمي أما أن فهم كودة بوحيني يكوي أن لا شقينا ينطبع ضدك الرير إرتريان مركا تفيرسو أنا سيدا كبر ترتبا ضدكو أنا دقلي أقول أنا قاعد أشتغل كون أحسن، وهذا قبوين، وأنا أقولانين إن محلي هجري لواحد كتبه، وقومي ذكروا أفريقيا أدب أقدوينهين، وهذا أدب سوق الصنوع تعلم، وهذا هو أركان الواحد كتبي قعدتوا إيه كصهر رئيس، أنت أنا وحن كبرتي أنت أنجو خرطوم، رتري متج المرنة. وحن كذا شيء كنا يا لبق الصا ياب الهاي وأنا قاعد أنكو أركي وحن حسوس تام مالين أنا هاي يده وحن لشقينا أيو إم وهاي يده الله أنت صعد لك أدمك وحن لقى هذا يقح وتشير تريانا برنامج مرك أورينتيشن اللي يرى هذا أيا كلا شقينين وعي قلنا مرك مريك اللوق هذه وحن حسوس تام مرك وحن لقى شيء كنا يا دل قبرة يا مركي أذو دم هذا هذا يسوا إلى محلي جري هلك أقوه الرئيس إلى هلك أقوه ضم بيسه واحد هلك كجرا شروع ديسه جوي جيسه نلشيسه صار شقوق راسين لهيد هلك أدمار لهيد جو سوس بدل لرك هذا حرام لهيد نلش كجرته دقن كي عادات كذلك يلا يلا غش كينا يا مر على سوس تا يلا ولا قادر هب بريو كلا أي فلايت كقرينهين أي وحى أضيء رتريانة با وحمالين تلاقيش كي هل مركز مريخ كتكتو وحلا كل مكريسة أنا أركتو نين يا نين إسقابه أنا أركتها معقولة نين ناق يا ناق إسقابه أنا أركتها معقولة تدو حفول حم وضار هذا كوسامي أنا أركتها معقولة ديمقراطية ده مريخ كان ساوى وكل سدى درادات مركز أضيقي كأم بوجاري وحير فرت وتجا وحير أدر وإيه ترجم إيه ترجم إنه ما كان عدان كا وحير واحد كتير هذا أنا جو وحنا هينين ما أنت تضبعت إنسان يجري وأنا إريتريان ومسلمة waxaan ku noolaa aan qaxooti ku ahaa bariga suudaan 30 sano ayaan qaxooti ahaa oo ku dul qaadanay dhuruf ka soo igu soo martay halka beeran ka sameeyso halka aan ku noolahay maanta anoo 70 sano jir meel sharciyadeedu cayn ka yahay oo nin iyo nin ay wax kala deynayaan ma tagay ee iga kansal anigu ma dhoofay iga kansal waa wax ka soo soo maray wala soo qaaday bari way dul rabaan marka waa la isugu yimid waxay wayaabeen cadaankii wax kasta intay sameeyeen bal soo marsiin way ilaahay bay cadaab ayuu yiri meel nin iyo nin ay isqabaan cadaantaga anoo daadan ah haliga kansala arurteeda inta waaweyn ee iyaga horta ah go'aanka iyaga iska leh ay raacayaan laakiin kuwa yar yar oo dhan mas'uuliyadood waa la noqonayaa ana mas'uuliyadood ana mas'uuliyadood saar walaa saxay oo noqday adigii tuulays yaraad ku noqday qaxooti ku ahaa go'aan la yaab leh wuxuu ahaa qof kasta oo bini'aadan ah uusan qaadan karin marka aad fiiriso laakiin qofka go'aanka asaga iskale ku go'da taa arrin soo martay bay ahayd markana waxay soo martay annaga oo isla arrimaha qaxootiga aan ka shaqeeyo ayaa qaxooti Eritrean laga keenay bariga Suudaan Gadaarif Kasala dhulkaas laga keenay waxaa loo waday dalka la yiraahdo Norway kadibna caruurtii ba orientation kale marinay waxaa laga hadlayay marka marka xagga tagto sharciga waa sida hooyada kuma dili karta aabaha kuma dili kara aabaha hooyada kuma canaan kara waxba lagu ma dhigi kara booliska sheegaysa kan way shuruucda dalka de galbeed wax yaala deega Yurub iyo Ameerika wax yaala baa looga sheekeyay gabar yar oo Eritrean marka farta tagta qiyaasi waxaan ku qiyaasay inay 10 sano meel ay jirtay waxay tiri nin yahay oo ninka cadaanka ah wax ku tiri Norwegianka iyo maanta oran waxaad ka hadlaysay waxaad leedahay hooyada iyo aabaha kuma hagi karaan hadda ma adiga ay hagaayayta ay way dhaleen aniga intaad waxa iska deeyso hooyaday aabahay sida ay ila dhaqmeen ay u taalaay ani hal su'aal ma ku weydinay iga jawaab wadanka Norway leeyahay hadaan tago masajid aan ku cibaadeysan man ka helaya oo ilaahay aan maxaa dhigir adoon ilaahay baan aan ku tukado had man ka helaya haawad ka helaysa marka cadaanka way la yaabeen gabadha yarta ana ama 9 sano 10 sano meel sidaadeeda sawirkeeda inaan wala hayaan faraya computerka ay ku jirto marka waa qiyaastii marka Suudaan baan joogay Khartoum ka shaqeynayay 2010 inay ahayd baan filayaa 2012 meelahaas ay ahayd
مركز دتك إرتريك ودتة أوجو عن هذاك وحاكلوا أن حسوس ساق سس دحاضو إرتريك قصوا مرتي أنت أنا شقيني هاي ده يو إنك هو ده شقين ده يرضى هذا وأحنا حسوس ساق قبل بن سكبر الناي أو ده شقين جرني إرتري أنا حلو رينجر هوت ما أنا أهان مسلمات ما أهان قبل المحيط المسيحية ده كده إنه ماله بيقول ترى محمد وحنا رب العقبة هيستا دلك السودان العكسية إن أمريكا أنا أبدل دولة أمريكا الدنيا من الصورة قال لي السودان وقاس ممنوع بها بفكر إن لقاها لا العقد دولار مركا أنا ذي عاوزة إذن كحوالة ذا كله سومالي ذا خرطوم نادي عاوزة الدنيا العقد أي سو بدش وهي هي وحكور وحي أن أودوه كوسا مينا يا كدي بني وحكو كل نمال كافتيريا العقد دور كنا دور إبي غوريجس مركا ولا العقد السودان لكن دور كن ما قانا ما فركم بيا هيد ما اللي حكم بيا مشانكم هذا قياس ما محسوست مركي يقول يجني سي قفنا لما جوجن قبلا شقوا ما أسكوا برا ناس كانا كانتي مركي حكوير مركان كلا تجي إني لعكت يقول يجسان كوير هو ذا لعكت وقوق هذا ونقوس وبدل إن شاء الله ولكن هل سؤالا قوي الدين يا هدي لعكت ما أنت أظن وح قرار السماء يعني بدي يقول يجسي هذا إسكعنا لعكتها كادعة بريتو الحين نكون كريسة أنا تامي أبغى حساب تاني waxuu tiri maxamedo waan ku aaminayo qofka binaadanka qofku uu aamino inuu qiyaameeyay bal anigu aaminsanahay wa mid labaad waxa tiri dhowr kun oo dollar anigu Soomaalida waxaan ka aaminsanahay dad wanaagsan dhowr kun oo dollar hadaa cunto aniga aan leeyahay sumcadii Soomaaliya umbaa xumaanayso oo qof Soomaaliyeed umbaa xumaanayo oo ku baranay qofku u yahay iyadoo hadda aan ka hayso qofka Soomaaliya inuu qof goob yahay wanaagsan yahay macaamil wanaagsan yahay aan dadka qiyaamin Soomaali sasanka aaminsan marka dad dhowrka kun cunto waa uu kugu baranay wax mushkilad ma laha marka waxba qoraal kuma sameeynaa lacagta ii qaad dad isoo bedelays lacagtan waan qaaday waan isoo bedelay xawaalada Soomaaliya daabshiil iyo ka haya xawaalada kale ku yaalay meesha taaji anaga soo kala bedelay maalin dhamaan lacagteedu soo u keenay oo ku wareejiyay marka go'aankan go'aan saddexaad oo Eritrea kan ku arkay weeyahay inta aan ka bartay dadaniyada kan isla shaqeynay in hay'ad ka wada shaqeynayna rag wanaagsan iyo gabdho wanaagsan ma ku bartay oo dad yaani go'aan leh barashana leh dadnimana leh ma ku bartay qab weyn oo Itoobiyaanka iyaga wax kala duwan yihiin tusaale ahaan qofka Itoobiyaanka markii aanu dalkiisa joognay lagu xad gudbo madaxu fooraarinayaa isma difaaca islaan ku arkay in Suudaan xiliyada aan joognay oo dadka qof Suudaan u dhirbaxay qof Itoobiyaan oo magacan qaaday iska mana difaacay halka Eritreanku ay dagaalamaan ogaanta horeys marka Soomaalida meelo badan bay dhaqanka iska shabahan marka aad fiiriso marka dadka reer Eritrea marka waxa la yiraahdaa dad aad adag dagaalada ay soo galay marka aad fiiriso taariikhooda marka aad fiiriso dad sahlan ma aha marka wadanka yar dadka ku nool aniga waxa marka barashada intii aan ka bartay waxaan ku bartay dad شرس أو أذق أو أنا أذق له أو نلاش وجهه أو دلقات بدنيه تصن كبرت هذا ما صدق. وهي هذه هم مثل أستاذ واحد مرينا ضد كده في وين كان تان كور راعي ضد كده غير إلى ثريا وضد كده هذه شلة هذا قربه كبدي هذه صحوي إن ودك هو دي كبحة محاس سببي لكنني سفران محاق سهلية طبعا سؤال السؤال ناصر ومركة في رزادة كرير أرتريا أنا إنتي سودان أن جوغي أن هيدها لشقيني أد بأدو فيين وحاقاد سوق سنجري أيضا كأرتريا وحاقاد سوق سنجري لن يرد أقوي هنا ذا أد بيتلك أغا بحايين وحنا حتى حصوصتا لابد يكون يأفرتي dad Eritrean ay jiro Liibiya laga soo ariyay oo loo waday Asmara markay diyaaradda hawada Suudaan soo gashay ay aftuubeen ay qabsadeen ha way badnaayeen dhowr ma qaan ma taa ma boqol baan soo xamaa qaan dad cilnay bay adigu ahaayeen dhowr boqol baan laga yaabaa marka diyaaraddu waxay ku qasbanaatay inay Suudaan ku degto Suudaan baa lagu maxkamadeeyay marka dalkooda inay ku noqdaan bay dhibsanayeen aad bay dalka uga baxayeen intii aan hay'adaha ka shaqeynay waxyaabaha ku arkayna waxa kamid ahaa rag badan oo ciidan ah oo soo baxsaday yaan ayuu qaxooti aan u shaqeynay oo marka aniga aan la shaqeynay qolaha hay'adahaas
دو في جري مركا waxay sheegan jireen inay wadanka ay ka jirto caburin inay ka jirto adadeyg inay ka jirto qofka inuu san xor u ahayn go'aanadiisa inay dhaqaalaha mushaarku u yar yahay cabasho badan oo deewixii eritrea laga sheegi jiray badnaa ah oo had gudub xagga xuquuqda aadanaha inuu jiro bay sheegi jireen demay ku dhoofayeen oo meen iska dhoofaan bay doonayeen wax jiray ahayd anigu arintaa ma cadeyn karaya وقفه واحد ده أوسن هو بين إنه شجع ولقونا كسيم وقتها مركا لكن آد بيقولوا في جرين آد بين أسوق الجرين السودان برج السودان مقالة لي رقدارف أما قدارف إلى كسلة كل خاص كسوق الجرين لو هلك حدود ده إيه إسكت بيجينهن مركا قحطة آد بيسوق الجرين آد بين أقولوا في جرين جانس كويستي ها جانس كويستي يعني مركا الله في ريو قومية الكواد السودان كده أفتاي هاين قومية اللباد إثيوبيان كده هاين waxay soo raaca wixii xiyaro Soomaali iyo dad yar oo kale aan badnayn ba jiray laakiin dadka loo shaqeynay hay'adu u shaqeynayna dhoofay ayaga u badnaayeen waagaas oo laga qaadi jiray Suudaan marka waxaan kala xusuustaa halkii hore aan ku yara noqday qolya Norwegian ahaan mar la shaqeynaynay oo maxalli jiray qaaday dad qaxooti oo Eritrean ah marka dhalinyar Eritrean oo intee hore u dhooftay soo noqotay oo dib loo soo shaqaleysiiyay ba kamid ahaa dhalinyarada la shaqeynay markaanin Norwegian wuxuu ugu yiri Eritreaanku marka la joogo Norway Afrikaanka dadku ugu wanaagsan weeyaan sababtoo ah uu yiri marka aad fiiriso qoomiyadaha kale ee bariga Afrika Soomaalidu waxa ku badan bay ugu yiri inay fadhi ku dirir iyo waxan macna lahayn bay ku daalaan ayaga is haysto oo ayaga is qabsanayo sheekii iyo wadooyinka taagan yihiin wadamo kale oo badan oo bariga Afrika ana waxa ku badan bay qofku inuu kaniisadaha iska tago oo maxaa dhihi jiray uu dadka qaar ay nolosha ka dhacaan waxba ku badan Eritreaanka waa dadka loogu jecel yahay buu yiri waana sababta hadda ee aad ugu dhoofan buu yiri marka sababta qofka Eritreaanka markuu dalka saa u tago shaqadii la siiyo uu kasoo baxayaa afkana uu baranayaa sanad laba sano kadibna waa active shaqo kasto uu kasoo baxayaa marka wuxuu ii sheegay dadka Eritrea inayna ku badneyn inay nolosha ka dhacaan inay isdagaalaan in dacwad laga keeno waxaa soo dhan waa dad edeb laho nidaamsan buu igu yiri oo wax qabadna laho wax soo saarna laho dalka ay tageen wax ku soo kordhinayo kana faa'iideysanay shuruucdiisa iyo xeerarkiisana ilaalinay halka dalal kale oo badan oo afrikaan dad ka yimaada ay dhibaato ku noqdeen buu igu yiri cayr iyo in la biilo ay doonayaan ninka Eritreaanka ama gabadha Eritreaanka marka laba sano ama hal sano joogto kumridna nolosheeda way isku filantahay qofka Norwegian-ka dalka jooga iyo ayada isku heer bay nolosha noqonayaan ama isaga marka ninkan intaas uu iga sheegay Eritreaanka marka waxaa la yiraahdaa marka dalka aad bay uga dhoofayeen sabab badan baa jira oo qof waxaa la yiraahdaa ingiriiska wax kuma maahmaama ingiriiska waxay tiraahdaa where there is a will meeshii wax laga sheegay wax unbaa ka jiray Soomaalida oo tiraahdaa marka al-umum hadalkayga wax ku soo koobaya dalka aad bay uga bixi jireen aniga xilliga aan ogaa aad bay